بسم الله الرحمن الرحيم غضبته ودور كرر مركزنا وحا كميدا مدحوينها جمهورية مدن إسماعيل عمر إجيل وصبه غابل ميكا مزمول كاسرائك أما بيديجي كا الشركة بهالوف مقعابو سوسيتي دا متسمو ميدو إيس ديفلوبمونت أو مدحوينها جمهورية كوي شركيستي من مشروع لدون عيو اللي يفير جليو بدعاس waxa aynu warkeena caawo ka yidhi doonaa waxbarashada iyo gaar ahaan wacyi gelinna ay wasaaradda waxbarashadu ay ka hirgelisay dhinaca gobolka ugu qoob dhinaca wararka caalamkana dalka afghanistan qarax ayaa ka dhacay qaraxaasi oo saga loo aanayay kooxa talibaanka inay ka dambeeyeen geeskaana ah gobolka bariga dhexe wararka ku saabsan ayaa waxa heshiisyo la sheegay inay dhexmareen labada dhinac ee dagaalada isku hayay ee falastiiniinta xamaas iyo fatah iyo geeskaana israa'il iyagu weeraro xagacirka ay geysatay السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عويس ونعسل مرغوين إيه مدن ريال كسود دواد وروحي دلك يدوين هيني كسو غاري عاو وركي أو دنا مدحوينها جمهورية دا مدن إسماعيل عمر جيلي أيا وحا ماتا وقابلية وريو مدحتوينا كو قابلية الشيخ تارغ محمد بن لادن وصوغ آهو جانيها قود شركة دا إنفستس ماتن ميدن إيسا ديفلوبمنت اللو يقانو وحنا كلنا كاسي دح مرين مدحوينا هاي جمهورية دامرون اسماعيل مرجيلة ايو مالغبين كاسي وكو ساب سنا سو بندقيد دا ها غابا دسمات كا ايو درساد دا اوهر ريا ان اي سور تقل اي تهاي دسمها مقالو ايو لغا دسا وقوي يا هاجبوتي او يو بكاو دو اف حدودا دالكين ولو يلاقو دالك اريتر يس نمرهان تانا ايو كور جي دا قعن كا باب المندب وحا مشروع عاسي وسوي يهمدكو ادن دسمها مقالو يدا وقوي يا جبوتي لغا دسو اتاسي او يدو حيكتاي كدي با mashruuca uu qaatay ama ay qaatay shirkadda Hamidal S Investment oo iyagu ah amid markaasii ku tara jirta in ay mashruuc markaasii hirgeliso mashruuc loogu talagalay in dalkeen markaasii qayb uu ka gali doono mashruucaas oo isagu amid lagu aasaasayo goob iyadu ah gobyadu ah bundad ama kaabad iyada habada asabuudkeeda markaasii la marin karo oo iyadu isku xidha dalkeena iyo dalka Yemen waxana aha mashruucaasi uu soo yahay mid maanta madaxweynaha jamhuuriyadda uu soo hordhigay maalgabeenkaasi taariikh maxamed bin laden waxana ay noqon doontaa kaabadaasi mid iyagu xiriirisay jabuuti iyo yemen taasoo lagu talagalay mashruuc isaga markaasi in ka miiska dib yaalla oo ujeedadiisuna ay tahay in dhinaca dhulka iyo xagga xadiidkaba taasi haddii ay suurtagelin ugada qaban karta hawlihii halkaasi loogu talagalay waxaana aha kaabadaasi jabuuti yeman isku xidhaysa ama buuddaasi iyadoo ay noqon doontaa mid dheerkeedu yahay ilaa 26 kilomitar guud ahaan taasi oo iyadu markaasi ay ku baxayso qarash la qiyaasay inuu yahay 15 ilaa 20 milyar oo dollar waxaana aha hawshaasi iyadoo ay tahay mid ay fulinayso shirkadda Amiga Asset Development oo iyadu markaasi ugu talagashay in la jabuuti hawshaasi si qayb ballaarana ay markaasi uga qayb gasho taasi oo qaab iyo dhismahaanba iyadoo qaybteeda markaasi jabuuti ka soo bixi doonta waxaana mashruucaasi isagu yahay mid loogu talagalay in waqooyiga dalka laga dhiso magaalo iyadu markaasi noqonaysa hamid dhinaca waqooyiga caasimada jabuuti kaga beegan magaaladaasi oo iyagu guud ahaan ka koobnaan doonta 600 oo kilomitir oo isu soo wareega oo magaceeduna uu noqon doono madiinatal nuur ama magaalada iftiinka waxaana heshiiskaasi uu yahay ama hawshaasi ay tahay mid iyadu aad u ballaaran oo mashruuc ballaaran ah oo la doonayo magaaladaasi mustaqbalka in markaasi lagu hirgeliyo taasi oo ay ku ooli doonaan ama laga dhisi doono qalab dhinaca dalxiiska iyo xagga warshadaynta iyo weliba dhaqaalaha taasi oo noqon doonta geeskaana qayb yadoo ka hufan cashuuraadka oo sidoo kale loogu talagalay ama qayb offshore loo yaqaano oo iyo markaasi ku aadanaan doonta isdhaafsiga dhinaca ganacsiyada ee qaybo kala duwan gaar ahaana afrika iyo qaaradda aasiya waxaana mashruucaasi ballaaran isagu yahay amida uu maxamed taariikh maxamed bin laden isagu saxaafadda uga waramay in uu soo hordhigi doono dhawaanta ballan uu ku qaaday nidaamka ama qaabka ay magaaladaasi nuurka magaalada fuulka u dhisnaan doonto taasi oo 6 bilood ee lagu soo eebay gudaheeda arrinkaasina uu isagu markaasi fulin doono dhismaha magaaladaasi hawleheeduna waxa iyagu yihiin kuwo lagu tala jiro in ay ku baxdo lacag dhan ilaa 1 milyar oo dollar ninkaasi maalqabeenka ee isagu markaasi mashruuca soo bandhigay ayaa waxa uu tilmaamay in hawshaasi ay noqon doonto mid ay kasoo baxaan shaqooyin ilaa 100 kun oo qof iyagu markaasi ay ka faa'iidaystaan isla mar ahaantaana shirkado fara badan oo reer jabuuti ama dalka laga leeyahay ayagu markaasi shaqooyin ama mashaariic ay ka helaan waxaa haddaba shirkadaasi Middle East Development iyadu ay tahay mid
degan dhinaca dubay oo iyada markaasi hadda isku xil saartay inay fuliso mashruucaasi dhinaca dhismaha bandadaasi ama kaabadaasi oo iyadu ah mid ay hirgelinayso shirkadda dhinaca injineeriga oo maraykana taasi oo kaabadaasi lagu kala jiro in badda cas markaasi ay guudmarto iskuna xeeliso jabuuti iyo dalka yeman wasiiradda qaabilsan iskaashiga caalamiga marwaxaawe axmed yuusuf oo horkacaysa wafdi ballaaran ayaa waxa ay ka qayb qaateen shirweynihii 40-aad ee dalalka islaamka shirkaasi oo ka dhacay 15-kii ilaa 17-kii bishan aynu ku guda jirno magaalada islaamaabaad ee dalka baakistaan waxaana wasiiradda iyo wasiirada kale ee dawaanka islaamku markaasi ay ka qayb qaateen shirkaasi uu daadinayo madaxweynaha jamhuuriyadda islaamka ee dalkaasi baakistaan pervez musharaf shirkaasi oo hadal uu ka jeediyey madaxweyne pervez uu ku sheegay magaadiida islaamka oo iyagu markaasi ah kuwa mideynaya dalalkaasi gebi ahaanba ka mid a ururka OCE waxaana uu sheegay in waxyaabaha mideeya dalalka islaamka ay ka mid yihiin waxwadaqabsiga walaalsinimada iyo midowda ummadda islaamka noocay dooniba ha ahaatee waxaana intii lagu guda jiray howlaha shirkaasi wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka islaamku ayagu si eegeen ballanqaabka iyo wasaa'ilaadka kala duwan ee looga jawaabi karaayo waxyaabaha ay ka sugayaan ummadda islaamku madaxdooda taasi oo weliba lagu daray in lagu sii guda jiro taabdhaqaaqa xagga dib habaynta ee lagu sameeyey ama lagu tala jiro in ururkaasi OCE lagu sameeyo taasi oo nidaam iyo qaab cusub oo xagga dhaqangelinta iyo meelmarinta ahdiyada laysla gaadho la dejinayo haddaba waxaa ahdiga cusub ee isaga lagu tala jiro in la dhammaystiro noqon doona kuwo lagu eego shirka dambe ee ay yeeshaan wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka OCE ama dawaanka islaamka ee dunida waxaa haddaba wasiiradu ay markaasi isla eegeen siyaabaha kala duwan ee loo dhowri karaayo loona kobcin karaayo nabadda dawaanka muslimka gaar ahaana sida falastiin soomaaliya afghanistan iyo kuwii lamid a waxaana taasi ay tahay mid sidoo kale lagu dardargelinayo maalgelinta la doonayo in lagu sameeyo dalalka carbeed iyo isdaabsiyadaha dhinaca ganacsi ee dalalka xubinta ka ah ururkaasi islaamka ama OCE waxaana sidoo kale lagu tali jiraa in iyada markaasi kor loo qaado oo la ballaariyo sumcadda iyo weliba jiritaanka islaamka ee dunida korkeeda waxaa wasiirada dawaanka islaamku ay sidoo kale ay eegeen ama ay sheegeenba sida ay uga walwal qabaan beryaha dambe arrimaha iyagu ka jira dhinaca falastiin waxaana isla mar ahaantaasi iyagu ay eed dusha ka saareen iyaga oo markaasi ku eedeeyey dalka israa'eil inuu isagu si xaqdara u weeraro dardara ugu qaadayo dawaanka ama dhulka falastiiniyiinta waxaana dawaanka islaamku ay ugu yeedheen dowladda israa'eil in ay iyadu tixgeliso heshiisadii laysla gaaray ee ka dhacay dhinaca magaalada barakeysan ee maka waxaa falastiiniyiinta sidoo kale ayaa loogu weeray heshiisadaasi in iyaguna ay u hoggaansamaan waxaana shirka isagu ka dhacay magaalada islaamaabaad ee dalkaasi baakistaan uu ahaa mid lagu soo gabagabeeyey 17-kii bishan May waxaana halkaasi laysla eegay heshiiso iyo qaraaro kala duwan oo ka soo baxay shirka haddii ay noqdaan kuwo siyaasadeed kuwo dhaqaale iyo weliba kuwo xagga bulshada ku saabsan taasi oo loogu magacdaray kala qaadasho islaamaabaad oo iyagu soo afjartay shirweynahaasi ay isugu yimaadeen dawaailka carbed ee islaamku wararka dalka haddii markan aynu kusii gudaa jirno barnaamijyada qaybta ka ah waxbarashada ubadka dalkana jamhuuriyadda jabuuti guud ahaantood lagu gaarsiinayo ayaa agaasinka heerka degmo ee dhinaca waxbarashada ee ubax waxa uu qabanqaabiyey maalin wacyigelin ah oo ubax ka dhacday waxay ahaydna munaasabadaasi fursad ay halkaasi ardayda kusoo bandhigeen mashaajilooyin hesho heeso iyo ciyaaro markaasi kala duduwan oo xagga dhaqanka soo jeeda waxaana sidoo kale halkaasi ka dhacday dood iyadu aada u kulayd oo uu xiriirinayay cabdulqaadir maxamed sheekh waxaana halkaasi ku kulmay wakiilo ka socda bulshada rayidka iyo weliba mudanayaasha heerka degmo iyo ururada kala duwan ee waalidiinta ardaydu ay leeyihiin iyo barayaasha dugsiyada xagga waxbarasho maalintaas ayaa waxay ujeedadeedu ahayd in bulshada rayidka lagu wacyigeliyo sidii ay iyagu uga warqaadan lahaayeen ama ay ugu baraarugi lahaayeen dhinaca waxbarashadu iyo qiimaha ay leedahay ee cid walbana ay u leedahay waxaana halkaasi dhowr qof oo iyagu ka hadlay ay sheegeen oo ay ka
ay weydiiseen waalidadu inay ubadkooda si baaxad leh ay xag waxbarashada ay u deegaan, taasi oo mar kale loogu yeeray waalidadu inay ogaadaan muhiimadda ballaaran ee kasoo jeeda waxbarashada cid walba markaasi u furana. Waxaan halkaasi isagu joogay guddoomiye ku-xigeenka gobolkaasi ogoh iyo mas-uuliyiin kala duwan oo iyagu markaasi xagga degmada kasoo jeeda, wakiilo ka socda UNICEF iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan oo iyagu ururada bulshada ka socda iyo weliba ururo dhinaca dalkaasi Mareykanka laga leeyahay halkaasi oo laisdaabsaday aqoon wixii laysku dhaamay ee ku aadan dhinaca waxbarashada iyo ubadka oo waxbarashada lagula dadaalo. Waxaana halkaasi gamadambayntii iyada abaalgudyo lagu qaybiyey oo la siiyey dhallinyaradii iyo weliba qaybii kala duwanaa, iyagoo halkaas ka soo bandhigay heesaha iyo majaajilooyinka iyo weliba ciyaaraha kala duwan ee dhinaca hidiya dhaqanka halkaasi oo waxbarashaduna ay tahay mid lagama maarmaan u ah ubadka hadalkeena oo iyagu noqon doona mas-uuliyiinta mustaqbalka. maalintii shalay ee garoonka Alxaaj Xasan Guuleed Sidoon waxaa ka dhacday ciyaarta loo yaqaano Sibex Kuubka, oo iyadu ah ciyaarta isku keenta oo kooxdii kal hore ku guuleysatay horyaalkii qaran ee heerka koowaad iyo kooxdii ku guuleysatay dhinaca koobka 72-ka shuac. Haddaba waxaa labadaasi kooxood iyagu ay shalay ku wardameen garoon isagu weji cusub leh oo ah gaar ahaana cawska isagu santatiga loo yaqaano ee halkaasi la dhigay dhowaanta. Waxaana waxaa kulankaasi mid dhex maray labada kooxood ee Cali Sabiic iyo Societe Immobilier de Djibouti ama SID. waxaana halkaasi kooxda Cali Sabiic iyadu ay qaaday kala hore koobka 72-ka shuu, halka kooxda SIDna ay ku guuleysatay horyaalkii qaran. waxaana munaasabadaasi daadiyinayo wasiirka dhalinta iyo ciyaaraha sportka uu Hareer Joogo guddoomiyaha laanta ciyaaraha kufuun iyo mas-uuliyiinka dhinaca sportka ee guud ahaanba. si haddaba ayaa waxay ahayd mid dadweyne aad u fara badan ay kasoo qayb qaateen, waxaana ciyaartu ay noqotay mid bilowgiiba kooxda Societe Immobilier de Djibouti ama SID iyadoo ayna sugin intaa kooxda Cali Sabiic iyadu ay goolka u horeynayso. waxaana halkaas ciyaartu ay ahayd mid labada kooxoodba ay markaasi si wanaagsan isu soo diyaariyeen, inkasta oo dardar xoog leh ka muuqatay kooxda SID. waxaana ciyaartu ay noqotay mid daqiiqadii 88-aad uu ciyaartoyga Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed oo casaalo ku magac dheer isagoo gool u horreeyay uu ka dhaliyay kooxdaasi Cali Sabiic. kadibna waxaa halkaasi ciyaartu ay noqotay mid laba gool iyo eber haddana laisla gaaray. kama dambeyntiina waxaa ciyaartooyada kooxdaasi SID iyagu ay halkaasi dhaliyeen gool saddexaad iyo ku afraad, goolka labaadna waxaa dhaliyey ciyaartooyga ayaana egiire. ciyaartooyada kooxdaasi SID ayaa haddaba waxay ku guuleystay ciyaartaasi Sibeer Kuubka oo iyagu bilow u ah horyaalka qaran ee kubadda cagta ee heerka koowaad, taasi oo kooxdaasi SID iyadu ay mar kale muujisay sida ay iyadu ugu awood roonayd. kooxda Cali Sabiic iyadu afartaasi goolbay ahaayeen afar gool oo aad oo u qurux badnaa oo ciyaartooyada kooxdaasi SID iyagu ay ku guuleysteen in ay kooxdaasi Cali Sabiic ay caadhow dhigaan. waxaana ciyaartu ay ahayd mid maanta ahaan dadka Reer Djibouti ay si aada ugu soo baxeen garoonka guuleed kuwaasi oo intooda badan iyagu halkaasi usoo daawashatay inay arkaan garoonka cusub ee Santatiga oo gur ahaantii bilic wanaagsan oo kubadduna ay quruxdeedu ay markaasi ku soo baxayso. waxaana ciyaartu ay noqotay mid guud ahaan ay iyadu qaadato kooxdaasi SID. haddaba munaasabada lagu bixinayay abaalgudyada magfudubka waxaa daadiyinayay wasiirka dhalinta iyo ciyaaraha sportiga mudan Xasan Faarax Magil, iyadoo halkaasi sidoo kale uu joogay guddoomiyaha guddiga ciyaaraha ee kubadda cagta mudan Xuseen Fadool Dhabar iyo marti sharaf kale oo halkaasi iyagu joogay. haddaba waxaa ninkii isagu ciyaar wanaagsanaa ciyaartii shalay qaaday Cabdiraxmaan Maxamed oo kooxda SID ciyaarayay oo isagu ahaa nin qayb weyn markaa ciyaarta ka qaatay, kadibna Sharmaarka Miicaad oo isagu ah ciyaartooyga iyeyntaha u ahaa kooxdaasi SID ayaa koobka sare u qaaday. halkaasi farxad iyo reynreyn ayay taageerayaashiisu ay ugu saabsameen. waxaana halkaas kadib ayna wareysiyo ka qaadnay mas-uuliyiinta laanta ciyaaraha fudfudada. waxaana hortaban wareysanay mudane Cali Kaamil Cali oo isagu guddoomiyaha ama agaasimaha garoonka guuleed, waxaana uu sheegay in hortaba ciyaartaasi si wanaagsan iyadu ay u dhacday oo markana ay muujisay kooxda SID sida iyadu ay uga karti badan tahay kooxaha kale ayna markaasi ciyaar ahaan uga xareysan tahay. ciyaartaasi oo ah ayaa yiri mid maa
maanta si ka duwan u dhacaysay ciyaaraha hore garoonka guulaha lagu yaqaan waayo waxa halkaas isbeddelka keenay ayaa wariyay ay teerankaasi ama garoonkaasi cawskaasi tiifiga ama dhisracadka ee halkaas la dhigay kaasi oo sidoo wax weyn ku soo kordhinaya ayaa wariyay ciyaaraha kubadda cagta ee dalka Djibouti waxana taas ay tahay mid sidoo kale ka dhici doonta horyaalka qaran ee heerka koowaad maalinta isniinta oo ka bilaabmi doona garoonka guuleed iyo waliba garoonka municipalkaas halkaas oo laba ciyaarood markaas ay ka dhici doonaan waxana uu tilmaamay in xoogaa dib u dhac ah oo markaas jiray marka la eego bilowga horyaalka qaran ee heerka koowaad taas oo sababtay ahayd hawlaha ay aad u ballaana ay ka soconayay labada garoon ee kala ah garoonka guuleed iyo kale ee municipalka gudoomiyaha ururka kubadda cagta ee Djibouti mudane xuseen fadil dabar ayaa sidoo kale isna wareysan uu ka qaadnay waxa uu sheegay inuu aad hortaba ugu faraxsan yahay hawshani la hirgeliyey isagoo si aada ugu mahadceliyey madaxweynaha jamhuuriyadda iyo xukuumaddiisa iyagu sidii markaasi hawshaasi qayb uga galay iyo laanta kubadda cagta ee dunida ee fifa oo iyagu tilmaamay oo iyagu qayb ahaan markaasi bixiyey lacagaha lagu dhisay labadaasi garoon ama lagu dhigay hawshaasi sentetiga loo yaqaano taasi oo uu sheegay xuseen fadil dabar in hawluhu ay yihiin kuwo maanta sidii hore u dhici doona ama kubaddoonu ay sidii si ka duwan uga dhici doonto dalkeena iyada oo barnaamijkan lagu dhigay cawska garoonada Djibouti ay yihiin kuwo saddex wadan oo kaliya oo Afrikada bari ku yaala marka loo eego 11 wadan ee halkaasi iyagu ku ururay ay yihiin saddex kaliya waa Sudan Djibouti iyo Eritrea oo markaasi iyagu ka faa'iideystay mashruuca Project Goal ee lagu dhigay gaasumaga ama cawskaasi sintetiga garoonada dhinaca kubadda cagta taasi oo hawshuna ay ahayd ayaa wari amniga aan si aada ugu duwanay wargelinteeda oo geeskaana xukuumadda Djibouti iyo FIFA markaas aynu u mahadnaqayno intaasi hadii aan ku gudbino wararka dalka dunida inteeda kalena wararka ku saabsan aynu gudo galo dhinaca dalka Afghanistan qarax ayaa ka dhacay qaraxaasi oo isagu ah mid mar kale loo aaneynayo dagaalyahanada Taliban in iyagu ay ka dambeeyeen Trois soldats allemands de l'OTAN et six civils ont été tués ce samedi dans un attentat suicide perpétré à ciidamada ISAF ayaa markaas ku sugan in cadalkaasi Afghanistan waxa la sheegay halkaasii laba askari in ay ku dhaawacmeen waxaana qaraxaasi markala mas'uuliyadiisa sheegtay kooxaha Taliban-ka ee ayuu ka dagaalamay dalkaasi Afghanistan waxaana halkaasi dhinaca dalka Afghanistan ku sugan ciidan fara badan oo iyo ka socda dalalka reer Yurubka iyo kuwa Mareykanka oo halkaasi hawlo ka wada argagixisa la dagaalanka ah tan iyo markii ay dhaceen dagaalada 11kii September waxaana ay yihiin ciidamadaasi kuwa iyagu la kulma weeraro kala duwan oo iyagu noocyo kala duwan leh oo ka dhaca halkaasi dalkaasi Afghanistan waxaana ay dagaaladaasi yihiin kuwa inta badan saameeya gobollada iyo magaalooyinka kala duwan ee dalkaasi Afghanistan uu ka kooban yahay iyadoo kooxaasi Taliban-ka qaraxyada ay geysanayaan ay sheegeen inay yihiin kuwa ay ku wiiqayaan madanaha ciidamada Mareykanka halkaasi ku sugan ee iyaga markaasi dalkooda ka haysta dhinaca dalka Iraq waxaa yanaa Tony Blair ra'iisul wasaaraha dalkaasi Ingiriisku uu isaga ku tagay booqasho markaasi ah mid kulliiba ah tii u dambeysay ee uu u baxay dalkaasi Iraq atan iyo markay uu isaga ka dalkaasi qabtay iyada oo dhawaantana uu ku dhawaaqay doono inuu ka tagi doono xilka ra'iisul wasaaraha ee dalkaasi Ingiriiska General Talabani ra'iisul madaxweynaha dalkaasi Iraq iyo waliba ra'iisul wasaaraha Nuur al-Maliki ayaa kulamo uu la yeeshay waxa ay kaga soo ay iskula soo qaadeen arrimaha la xiriira ciidamada ku sugan dalkaasi Ciiraaq ee Ingiriiska ka socda siyaabaha kala duwan halkaasi ay uga soo bixi doonaan iyada oo loo yahay in Tony Blair muddo badan markaasi lagu eedeynayo ciidanka ugu jira dalkaasi Ciiraaq iyo hawlgalka military ee uu la galay dhinaca dalkaasi Mareykanka ee iyagu hawlaha halkaasi ka wada waxaana uu sheegay Tony Blair in arrimahaasi oo dhan iyagu ay yihiin kuwa markaasi istaraatiijiyada dhinaca military-ga ee dalkaasi Ingiriiska ka mid ah oo uuna ku tala jiro in talaabo talaabo ama tartiib tartiib ah ay ciidamada Ingiriisku ay uga soo baxaan dhinaca dalkaasi Ciiraaq gobolka bariga dhexana Hamas iyo Fatah ayaa waxaa barigaha dambaba ay soo hayeen weeraro iyaga dhexdooda u dhaxaynaya oo dad markaasi ay ku dhinteen balse geeska waxaa taasi ugu beeray ciidamada
dalka israa'iiliinta oo iyagu markaasi weerar xagga cirka ah ku qaaday dhinaca dalkaasi ama dhulkaasi falastiiniinta waxaana arrimahaasi ay yihiin kuwa xigay kadib markii la gantaalo lagu soo rogay dhinaca magaalada yasirood ee dalka israa'iil ka mid a iyadoo howlahaasina ay yihiin kuwo ay xigo jawaabayaan ciidamada ama dagaalyaaliinta falastiiniinta weerarada ay ku qaadayaan ciidamada israa'iiliinta ee dhulka falastiiniinta waxaana la sheegayaa tobaneeye gantaalaha lagu soo rogay dhinaca falastiiniyiinta oo iyagu markaasi kasoo dhacayay dhinaca duuradaha dagaalka ee ciidamada israa'iiliyiinta iyada oo la sheegay in dad ay ku dhaawacmeen qaar kalena ay ku nafwaayeen waxaana weeraradaasi kala duwan ee ay ka dambeeyeen ciidamada israa'iiliyiintu ay yihiin kuwo ay sheegeen inay ka jawaabayaan gantaalaha lagu ridaayo dhulka israa'iiliyiinta iyada oo ay gantaalayaasina ay yihiin israa'iil inay la beegsanayso goobo bartilmaameedyaha oo iyada ula cayiman oo ay og tahay in markaasi iyagu ay halkaasi ku sugan yihiin kooxo diblaya oo iyagu wiiqaya danaha israa'iil barwooyin iyo madalayaal warkiin iyo caawa xagga telefishinka intaas ayaa aynu kusoo gabagabayneynaa habeen dambe saacadiinu caadi ahayd intaanu isu iman doono meel walbaa joogtaan oo aad ka daawanaysaan telefishinka jabuuti waxaan gabayantiin baan sheegatayaa nabadgelyo iyo cabdisuwanaagsan